kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad naga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxa ka mid ah guux ka jira magaalada Muqdisho abaabul dagaal oo socdo iyo golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo sheegay inay qabsanayaan shirweyne qaran kadib markii lagu guuldareystay in la fuliyo dalabaadkii ay soo gudbiyeen ra'iisul wasaare Roble oo indhaha ka laabtay go'aamada ka soo baxaya golaha midowga musharaxiinta amarna ku bixiyay in doorashooyinka golaha shacabka ay sii socdaan guddiga doorashooyinka gobollada Waqooyi oo sheegay in maanta ay bilaabanayso diiwaangelinta ergada 4 kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada gobollada Waqooyi ku matalaya baarlamaanka 12aad haddaba diiwaangelintaasi maxay kaga dhigan tahay golaha midowga musharaxiinta ee dalbaday in doorashada la hakiyo gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo xilka laga qaaday dhanka caalamkana waxaa kooxda Tigray ay sheegeen inay dib u qabsadeen magaalo muhiim ah xilli isbeddel lama filaan ah uu ku yimid dagaalka ka soconayo dalkaasi Itoobiya qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino aynu ku horeynay daawadayaal war saxaafadeed ka soo baxay saacadihii la soo dhaafay golaha midowga musharaxiinta ayaa lagu sheegay inay magacaabayaan guddi qabanqaabin doono shirweyne dhawaan dhici doono oo ay ka qayb galayaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dalka iyo guddiga amniga shirweynaha taasi oo ka dhigan in ay abaabulayaan cudud ciidan golaha midowga musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay in mar walba ay u taagan yihiin xaqiijinta in dalka ay ka qabsoomto doorasho hufan daahfuran natiijadeedana la isla ogol yahay qoraalka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta ayaa lagu yiri golaha wuxuu 3kii November 2022 u cadeeyay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ay baal marsan tahay dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada iyadoo doorashadii la sugayay ay isku bedeshay boob qaawan sidoo kale war saxaafadeedka golaha ayaa lagu sheegay in 10kii December ay ku baaqeen in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada qoraalka kale ee ka soo baxay ayaa dhanka kale waxay ku tilmaameen golaha golaha waxa uu cadaatay in aysan jirin cid xil iska saarayso joojinta boobka doorashada iyo taabagelinta tallaabooyinka lagu saxayo waxa kale uu cadaatay in mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba aysan wax danaha ka lahayn doorasho hufan oo daahfuran natiijadeedana la isla aqbalo si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni ayaa lagu yiri war saxaafadeedka qoraalka midowga musharaxiinta ayaa intaasi ku sii daray golaha oo gudanayo xilka iyo mas'uuliyadda ka saaran samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daahfuran ayaa u howlgalaya qabsoomidda shirweyne wadatashi qaran oo isugu yimaadaan ahlul xalli wal caqdi bulshada Soomaaliyeed si loo taabageliyo hawshaasi culus ayuu golaha u magacaabaya guddiga qabanqaabinaya shirweynaha iyo guddiga amniga ee shirweynaha qoraalkan ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta ayaa ku soo aadaya kadib markii ay ka dareemeen ra'iisul wasaare Roble iyo golaha midowga musharaxiinta in dhagaha ay ka laabteen baaqiyada dhankooda ka soo baxayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana ku gacansiiray dalabka golaha midowga musharaxiinta ee ahaa in la hakiyo doorashada dalka waxana uu amray in la sii wado doorashada channelkeena ayaa waxa uu ogaaday in ra'iisul wasaare Roble uu aqbalay baaqi mucaaradka ee ahaa in la isugu yimaado shir ku saabsan arrimaha doorashada balse waxa uu diiday in doorashada la hakiyo kaliyana waxa uu doonayaa ra'iisul wasaare Roble in khaladaadkii dhaco iyo kuraastii lagu murmo un la saxo ra'iisul wasaare Roble ayaana la kulmay odayaasha dhaqanka ee reer Waqooyiga waxana uu sheegay in la xalliyay khilaafkii Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi loona madax banaaneeyay doorashada kuraasta iyo habka maamulka ee beelaha sidoo kale channelkeena ayaa ogaaday in xubnaha reer Waqooyiga iyo ra'iisul wasaaraha
ay isku fahmeen in la sii wado geedi socodka doorashada oo aan la joojinin. Afar kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee reer Waqooyiga ayaana toddobaadkan la dooran doonaa, sida qorshaha u yahay, taasi oo ka dhigan in Roble mucaaradka dalabkii ay u soo joodiyeen ee ahaa doorashada in la joojiyo uusan dhegaysanin oo doorashada la sii ambaqaadayo. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka gobollada Waqooyi ayaa waxaa maanta uu sheegay in uu sii ambaqaadayo dadaalada lagu dooranayo afarta kursi ee ka mid ah kuraasta gobollada Waqooyi. Guddiga ayaana sheegay in maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha 12-aad ay bilaabanayso diiwaangelinta ergada afar kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada gobollada Waqooyi ku matalaya baarlamaanka 12-aad. Kuraasta uu shaaciyey guddiga ayaa waxa uu tiriskiisu yahay hoob 229, hoob 262, hoob 254, iyo hoob 255, waxaana lagu wargeliyey ergada iyo musharaxiinta u tartamayo inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta kuraastooda. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta ergada, tababarida, qabashada codsiga iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta ay socon doonaan 13-ka oo maanta ku beegan ilaa iyo 16-ka bishan. Ku dhawaaqista kuraastan ayaa imanaysa kadib markii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku gacanseeray dalabkii mucaaradka ee ahaa in doorashada la hakiyo. Gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cabdilqani Saciid Carab ayaa shaqo joojin lagu sameeyey, sida ay sheegeen xubnaha guddiga fulinta xiriirka oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Yuusuf Muxiidiin Axmed oo ah xogeyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Cabdilqani Saciid Carab lagu soo eedeeyey 5 qodob oo kala ah: 1. ku xadgudubka awoodaha gudoomiyaha, kuwaasi oo carqalad ku ah dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta; 2. inuu meel uga dhacay qodobo ka mid ah dastuurka xiriirka Soomaaliyeed isagoo adeegsanayo awoodda iyo faragelinta arrimaha maamulka iyo weliba shaqooyin maalmeedka xiriirka; 3. inuu ku guuldareystay qodobo ka soo baxay shirkii xiriirka ee Agoosto uuna isurtaa ku sameeyey in la qabto horyaalka kubadda cagta Soomaaliyeed; 4. in la fuliyo dib u eegista dastuurka xiriirka kubadda cagta oo la go'aamiyey bishii Agoosto ee 2020; 5. tuhun ku saabsan musuqmaasuq lagu sameeyey 2 mashruuc oo FIFA ay ka fulinayso Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Kismaayo, kuwaasi oo ah xarumo farsamo. Xogeyaha ayaa sheegay in iyada oo la eegayo qodobadaasi ay guddiga fulinta cod u qaadeen in shaqada laga joojiyo gudoomiye Cabdilqani Saciid Carab ayna ku bilaabeen baaritaano ay sameynayaan guddi ka kooban 3 xubnood oo u magacaabay guddiga fulinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in guddiga fulinta ay go'aamiyeen inuu xilka gudoomiyaha sii hayo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Cali Shiino ayaa isna ku eedeeyey Cabdilqani Saciid Carab inuu qalqal geliyey xiriirka kubadda cagta sida uu hadalka u dhigay, waxana uu ballan qaaday in degdeg loo qabanayo horyaalka Soomaaliya. Kulan maanta iskugu imaanay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo ulajeedkiisu ahaa in shir degdeg loo qabtay xubnaha guddiga fulinta oo ay soo xaadireen xubnaha halkan fadhiyo iyo xubin kale oo guddi fulin oo iyadana kusoo gashay video call oo ahaa Faamu Kuula Cali. Shirka oo aan qabanay maanta wuxuu ahaa ulajeedkiisa ilaa 3 ajenda lahaa. Ajendooyinkaas oo ahaa: 1. motion laga keenay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo si lamid ah magacaabis in la sameeyo guddi baarayaal ah, iyo sidoo kale in la sameeyo taariikhda xigta ee shirka la qaban doono shirka caadiga ee Kongreska. Shirka oo iskugu imaadeen xubnaha guddiga fulinta waxaa lagu go'aamiyey, waxaa lagu soo jeediyey eedeemo soo jeedin xubnaha guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ay soo jeediyeen oo lagu eedeynayay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kuwaas oo ahaayeen ilaa iyo 5 qodob oo
qaab qoraal ee ujeedo qoraal minid ama qoraal shireed lagu soo saaray shanta qodob oo kala ahaayeen ku in oo ahaa qaab isticmaalka awoodaha ama waxa loo yaqaano power abuse-ka oo ah mid saameynaya ama carqaladeynaya dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Labo, in oo meel uga dhacay qodobo badan oo ka tirsan dastuurka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta isagoo isticmaalaya awoodda kontrolida arrimaha maamulka, faragelinta arrimaha maamulka iyo si lamid ah internal waxa loo yaqaano shaqooyinka maalmeedka ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, si lamid ah inuu ku guuldareystay go'aamadii ka soo baxay shirkii hore ee guddiga fulinta dhacay September 2019 shirkii dhacay oo lagu soo saaray go'aaminta ciyaaraha horyaalada, si lamid ah lagu soo saaray lana approve gareeyay waxa loo yaqaano road map-ka dib u eegista arrimaha dastuurka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo asagu uu hor istaagay in dastuurka dib loo fiiriyo arrimihiisa, si lamid ah waxaa sidoo kale lagu eedeeyey guddiga fulinta inuu aqbali waayey maxaa la dhahaa in la fuliyo dib u eegista dastuurka oo soo bilaabmatay 26 October 2020 oo ay hay-adda FIFA iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta hore uga wada hadleen si loo fuliyo go'aankii ka soo baxay labada hay-adda FIFA iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtaba ay noqotay ilaa iyo xaaligii maanta lasoo gaaray 12 December ay fuli weysay arrintaas. Si lamid ah waxaa maaragtay lagu eedeynayaa faragelinta ama ka qayb ahaanshaha macquulaha in looga shakisan yahay intii uun bilaabmin teeramka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee ka bilaabmayay 2019-2022 mashaariic hore loo fuliyey xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu fuliyey kuwaas oo kala ahaayeen laba xarumood oo laga fuliyey magaalada Muqdisho, mid technical center-ka iyo mashruuc sidoo kale laga fuliyey Wamo Stadium ee Kismaayo laga fuliyey, kuwaas oo ahaayeen laba projecti oo lacagaha ay bixinayeen hay-adda FIFA keentay in laga shakiyo mashaariicdan oo ilaa hadda aan dhammaanin, si horodhacane ay usoo gudbiyeen report dhowaan waxaa noo imaaday xafiiska xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta tiim ka socday hay-adda FIFA ee u qaabilsan waxa loo yaqaano central review-ga ama sanad xisaabeedka dib u eegista xisaabaha hay-adaha la kala marsaday Soomaaliya iyo FIFA oo ay kaga shakiyeen macquul ahaanshaha islahaanshaha labada mashruuc oo hal shirkadood ay fulisay, taasoo keentay shaki ah inuu ku jiro waxa loo yaqaano conflict of interest. Sidaas darteeda guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayagoo fiirinaya eedeymaha lasoo jeediyey waxay u qaadeen cod in la geliyo proposal-ka ah in la suspendi gareeyo ama laga joojiyo shaqada oo u haya xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, iyadoo guddiga fulinta xubnihii joogay halkaas oo aragtaan inta fadhida halkan iyo xubin naga maqan oo ku soo gashay video conference-ba ay isku raaceen in laga joojiyo shaqada, iyadoo isla markaana u magacaabay inuu shaqada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wado sida sharciga qabo dastuurkuna uu yahay senior vice president-iga ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo dastuuri ay tahay in haddii guddoomiyaha shaqada ka fariisto, shaqada laga fariisiyo, xanuunsado, dhinto ama marxalad kale oo la soo gudboonaato in lagu wareejiyo isaga. Sidaas darteed guddiga fulinta waxay go'aansadeen inay xilka ku wareejiyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo noqon doona presidentka footballka Soomaaliya oo wadi doona shaqada dhammaan shaqooyinka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, inta si lamidana proposalka ama shaqa joojinta guddoomiyahan la horgeyn doono next congress-ka xiga ama congress-ka xiga oo dhici doona isagana si lamid ah go'aamadii maanta kasoo baxay 31 Maarso 2021. Si lamid ah guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa noqon doona hadda acting president-iga ama guddoomiyaha hadda haya xilka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo wadi doona dhammaan shaqooyinka hadda qabyada u ah ama shaqooyinka hadda u taagan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Si lamid ah
guddiga fulinta xirigga Soomaaliyeed kubadda cagta fadhigoodii maanta ay yeesheen waxaa lagu soo saaray ama lagu go'aamiyay in la magacaabo guddi baarayaal ah oo loo magacaabay ilaa iyo saddex xubnood oo ay ku jirto hal xubin oo secretariat ah afar xubnood ayay noqonayaan guddiga baarayaasha noqon doonaan oo ah guddigan oo baari doona eedeemaha iyo sababaha loogu joojiyey guddoomiyaha xirigga Soomaaliyeed kubadda cagta shaqada waxayna report soo gudbin doonaan ayagoo baarin doona eedeemaha raacina doona maxaa la yiraahdaa dhammaan wixii lasoo eedeeyey ayagoo asal u noqon doonaan dastuurka xirigga Soomaaliyeed kubadda cagta waxayna kusoo gudbin doonaan usoo celin doonaan ribootkooda guddiga fulinta xirigga Soomaaliyeed kubadda cagta muddada 7 usbuuc ee soo socota guddigaas ayaana noqon doona gudbi baare oo sameyn doona baare waxaa loo yaqaano internal investigation ama baaritaan gudaheed sidaa darteeda shirkii maanta ay iskugu imaadeen guddiga fulinta xirigga Soomaaliyeed kubadda cagta oo lagu go'aamiyey guddigaas waxaa la xigtay in ajendaha uu noqon doono sidoo kale saddexaad proposal loo gudbinayo membriska oo noqon doono in sida sharciga uu qabo dastuurkana uu qabo guddoomiyaha markii shaqada laga suspendgareeyo inay noqoto kongareska xiga in la horgeeyo si loo dhaqangeliyo suspensionka lagu sameeyey iyadoo qoraalkan iyo minutkanba horeyna aan ula wadaagnay hay-adaha ee shaqada nagala dhexayso sida FIFA, CAF, SECAFA iyo UEFA oo ah ururka jaamacadda carabta oo hore aan ugu gudbinay warqoraalka ka soo baxay shir guddiga fulinta maanta oo fadhiyeen si lamid ah waxaan rabaa inaan iyadana aan wax yar ka dhaho qoraal si maaragtay aan sax ahayn ama sharci ahaynin maanta lagu baahiyay warbaahinta qaarkii oo aan ku aragnay in lala wadaagay maxaa la warbaahinta qaarkii qoraal ka soo baxay la dhahay xafiiska xirigga ka soo baxay la dhahay oo lagu magacaabayo Shaafici Muxuddiin Abuukar oo laga dhigaayo inuu yahay General Secretary-ga xirigga Soomaaliyeed kubadda cagta ama xogeyaha guud taasoo ah mid aan waxba ka jirin Shaafici Muxuddiin Abuukar wuxuu ahaa madaxa xiriirka iyo saxaafadda wuxuuna u shaqeynayaa xirigga Soomaaliyeed kubadda cagta 29kii November ayaa wareegta ka soo baxday xafiiska xogeyaha guud ee xirigga Soomaaliyeed kubadda cagta looga joojiyey shaqada maadaama uu gabay howlihii oo hore ugu hayay xirigga Soomaaliyeed kubadda cagta muddadii 3 sano ee lasoo dhaafay waxayna wareegtadaasi si toos ugu tagtay Shaafici Abuukar Islow dadka ay qusaysana oo masuul la gaarsiiyey sidaas darteeda waxay noqon doontaa inayna waxba kama jiraan tahay websiteka xirigga Soomaaliyeed kubadda cagta la sheegay in lagu baafiyey warbixinta waxaa hore u maamulayay xirigga Soomaaliyed kubadda cagta iyadoo uu Shaafici u hayay Shaaficina laga codsaday inuu soo wareejiyo websiteka xirigga Soomaaliyed kubadda cagta kuna guul dareystay inuu soo wareejiyo saas darteed websiteka xirigga Soomaaliyed kubadda cagta hore cayimaad uga lahaa ama leh astaamaha xirigga Soomaaliyed kubadda cagta ee loo yaqaano somsoccer www.somsoccer.so inuu yahay mid aanan waxba ka jirin websitekaasna uu noqon doonin website xirigga Soomaaliyed kubadda cagta Soomaaliya afkiisa ku hadla si lamid ah xirigga Soomaaliyed kubadda cagta wuxuu soo gelin doonaa hawada muddada soo socotaba websitekiisa cusub oo noqon doona www.footballsomalia.so si lamid ah ciwaanada ama ciwaanka guud ee xirigga Soomaaliyed kubadda cagta emailada dadka ee quseysa hore ayaa loola wadaagay FIFA, CAF, UEFA iyo SECAFA si lamid ah ugu dambeyntiina daawadayaal ciidamada Tigray ee dalka Itoobiya ayaa dib u qabsaday magaalada Waqooyiga ee Lalibela oo hay'adda UNESCO ay u aqoonsan tahay dhaxal adduun sida ay sheegeen dadka deegaanka qabsashada Tigrayga ayaa imanaysa 11 maalmood kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya ay dhankooda tilmaameen in ay la wareegeen magaaladaasi warkan ayaa ka dhigan isbeddel kale oo lama filaan ah oo ku yimid dagaalka ka socda Itoobiya oo toddobaadyadii tagay u muuqday mid ay dowladda guulo ka gaaraysay kadib bilooyin aad loo jabiyey Lalibela oo 645 kilomitir u jirto caasimadda Addis Ababa ayaa xarun u ah 11 kaniisad oo qadiimi ah waana goob ay u cibaado tagaan kristaanka Itoobiya guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.